عاد ونفس ونفس شال ونفس بطل فنان والله بين المشيئات خذن عبد الرحمن تقال لما قال كرتان خذن عبد الرحمن رأي القرية هذا أي شيء قال والله والله لا بقف قاني فنكوز عن كقليه وخذن عبد الرحمن يشر مبوي لا بدأ وقف تقال لما قال كرو ورتم كازو الله في so much أدي أدب أدي سلام الله في تقال بدأ 2.6 داون إيشو وجعل تيم كازو ملو بجوكتان I love you أبوان كون سلام يا ورالك وندك يوتي وحانها لق marka hadda wax la qiimeynayo nin waa wadani oo wadaninimo ku soo caan baxa oo hadda qays oo kale marka la dahdi marka qays oo socda la arkay Soomaaliya oo socoto weeyaan waa waa wadaniyad iyo guuri sabogta nin Hussein Oji soo qabeleeyay oo ma jeeday ay ku soo caan ka waranta aan ninka dhalinyarta aniga aniga kale shakhsiyad maana u hadlaya waa nin iska xigmaawi ah oo arayadiisa iyaar oo aan wato nidaamku u heeso marka qayso waxaan ka codsanayaa mar walba ninka qalliyarta aniga inaad wadato waana dad leeyahay waana in mustaqbal ifaya iskale mar walba na qofka bini'aadanka anagu hadaan xaq yar abaaniinta nahay waxaan qiimeynaa een suuq u sameysto waanta qofkii koobad waa ka casaa loo geeyay ninka qalliyarta amarka la fiiriyo labelkiisa iyo suuq ku socdo iyo deegaan uu dhalinyarayahay aad wallahi isoo jiitaa anuu raabi labada isoo raacay maanta dhigaysta waa ninkaas sababtoo ah waaye waayena wax ogeyna marka qiyaasta kaliya aad u fiiriso qiimee waan gartay marka sax ma ordaan bila orto orto midan ku aan abwaan galjiro orto hal mid baan inaan ku sheego okay sharma boy hal iyo laba iyo badim loogu baxay hata waa oo isku filan yahay ma garatay waa run laakin qof qof waxba dagaalka galiyo qabiila galiyo kuleeyin horta qabiil xaqay gadi kaasan sharma boy kusoo maqal ma jira horta si fiican kusoo ka isnaan ku maqla warabul kacbaan ku dhahay waxa ka tiriyay koob labo saddex afar shan oo qaar kood studio garbaha lahayo qaar kood garbaha lahayo oo midood buxulee fiiriya bal markii hore ta sharma boy oo fiiri ciyaal xamari asay inteen isku dhicin marka hore ta maxa een sharma boy maxay u soo raadsan way oo la dagaali way haday ruu sheegayaan oo sharma boy iska xilin karaan inaad because marka arkay ciyaal xamar iyo sharma boy isku dhacay ciyaal xamar horta ay ka xiriiray sharma boy waa wiilkoodi waaye fanaankoodi waaye adeerkood waaye ma fahantay aan niyow waxa isku jirta si fiican ma ku faahfaahin kaasin maanta ma soo marka kaasin okay shan nin ka tiriya oo qaarkood studio oo tataagayna garbaha la cirka ku jiro sharma boy kana yela sharma boy dhulka kama dhalana deebaada hadda sharma boy umalaysa inuu kaliye yahay sharma boy dad la rag la dhashay baa jiro sharma boy hal qof oo u baxayo sharma boy man to man diyaar waay hata labbo nin hada u baxay saata sharma boy ku kalsoona aniga ma garantay mid baan ku yaal xamar iyo sharma boyna dhiri in abwaan yaal xamar iyo sharma boyna dhaxlooda ma gali karo hada yaal xamar iyo sharma boy wa yaal xamar sharma boy sax yaal xamar yaa xamar anaga tolkeenni waaye brother waxa rabna hadaa isku dhacno iyo hadaan is amaano iyo hadaan is caano is anaga inagu dirtaa ciyaal xamar waan ogahay brother wiilka ciyaal xamar wiilka xamar jooga aniga waa ninka kaliya hadaa toori is gelinna aan ogahay bir markaa iska hor imaanaa leen ka soo whatsapp aan leeyahay waan hubaa maxaa ma mugdan soo gelisay markaa horta binaadan way ka yimid ayaa brother haa halka nolosha dadka ma arkaan gaysal kaadin marka kaasad ciyaal xamar fiiri dadkan garbaha la hayeen jireen xageen jireen iyey ka bilaawatay waa yaa baraa waa yaa baraa waa yaa baraa waxaan la yaa baraa waay mid kale sharma boy ciyaal xamar ayaga dhaxdooda maxaa gali hadii run sheegan kaligis markuu meel taagnaa sharma boy oo dad isku dhicin maxay ugu tagi waayeen oo la dagaali waayeen way ka baqayeen oo hadda markay arkaan asiga ciyaal xamar oo xogaag oo xaaladooda isfahmi waay wax yar inay ku soo gabadaanay rabaan war waxaad qofka bilaadag ana dagaal waan aqaanaa nabadda waan aqaanaa kaadintaadan bixiyan matuuba raacaa saagan wax markaan soo toosa baan wax arkay qolyahan daaroodkii inkastoo inagu shanta soomaaliyeed nahay haddana waa aray igu kooban tahay qolyahan daaroodkii markay waddo maraan ama waddo laamiya dhisaan ilmaaleereen maxaa uga daba dhisaan waxaan arkay shalay heest kale kacsan oo soo baxday todobaadii soo baxday wilka casaqaysi hodan cabdiraxmaan soo saareen wadadii aasi hadan dad kale oo maray baan hadana arkay saake ma wax in inagu meeda wax ku deen kani in kale ku daydo shanta soomaaliya baqaro in kale ku daydo ma yaal maan meeda in wax ku deen kani
ويا بني لا والله انا بين كل شيء هذا هسه جرتو ارتو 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 رشاق مروان سلام يا لفت قال بدو ما يديك مدوح هذا هذا بحس هو ده هسه يراد هذا الفنان نيو قولي سام كلان نيو أنا يا قف ويل كده غير هذا الصومالية وحقبته ما أرتوه مر جارو نيو وان تاجرة قف كبيري وحن كل شيء بقرو قف كده أرتو فنان فيريا قف فنان وهيسيس وكل كعيل لا كيري ما مي ها يا ها سونك سونك ها هذا فيرك أنا قال سار رنيا ها وا شاطك شو بناه ها فيري قف كفنان كي هاس والبوس صار أكل كعيلة هاس أقرح هرمر قاري لا وحاسد مقلب ها وحقنا ريس يا قف والبو حاسد أنا ومكلا كعلو فنان كلنا معها قف دو بيزنس مان وياه وحاسد وياه بيزنس مكلا كعو وها مرك مرك أبا أنا حاسد ميه والله بالله ويل ليه ويل سوماليا أنا وياه أنا أدرك هاي وحن قري ما هي اسمه محمود بات الله نعره بقرطوي أنا أدرك أنا توقع لكن برادر حاسد مي هرمك هذا هبي أنكوا يا كازم قول إنسان كله يا هاي هرو أصعو لأن يرد الصومالي وحلاه ويل كاس كده إذا نما يو ويل كاس كده إذا هذه آه الكعسيد هذا بحسو هذا بحسو قرا واسكو كتيرة ولا الكام يعني يوسف كوس هذا الكلام هذا الكلام يعني لدي عبد الأنتو هذه مسج كي هذه مدينة ودتك أن تيك توك ودتك الصومالي جو تيك توك ولا عيو جو مدينة والله كذا نعم إسك كذا بحر كي مسج كي وبح سمد يا برادر like تمنطق قديه إذا أنت سأكون مسج على إيش أدري دتك والله ويبين يا عرنتي ينقلنا بره ها هاو حلو عبد الله أنتو من الحس أقرني وسديت كنا أنا يوجد تفعل وس ولي ياي مسديت بيعك وجد هو أمشي يا برو هذا وقت أنا قدر من عنده أيدي كده سمع عنده أوكي يا كوجري يلا سوق لنا يا دتك أنا سوق عادي